wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay qaranka u xilsaarantahay marka in la hubiyo in la helo marka gaadiid ama noocyadiisa kala duwana oo si nabdoonna dadku ugu socdaan ujeedadii laga lahaana laga gaadho khasaarana bilaada ka soo gaadhsiin iyo inay dadka dalka u samaysa marka jidad ku habboon oo markaa isku xidha dalka oo dhan si fiican bay markaa nagu socotaa howlaha qaranka oo dhan. Tababarka wasiir maanta ujeedadiisu ay noo soo qabanqaabiyeen waaxdan liisamadu waxa weeyaan ujeedadii ugu weyna laga leeyahay dugsiyada bixiya markaa adeegan barashada wadista baabuurta in ay wasaaraddu markaa dabagalkooda iyo tayadooda hubiso isla markaana la ogaado markaa iskuulka dhigaya markaa wixii loogu talagalay oo ah markaa casharadii tayada lahaa xirfadii lagu baryay markaa dadka reer Somaliland sida gaariga loo wado iyo dugsiyada ganacsiga u furtay markaa lakala saaro. Waxaa jira markaa in dugsi kasta la qiimeyn doono oo wasaaraddu dabageli doonto oo la hubin doono markaa waxaanu dadka barayo iyo adeegan uu bixinayo iyo xirfadan u baraya markaa muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale aan muwaadiniinta ahayn laakiin dalka degan ee doonaya inay gawaaridaas loo kaxay bartaan. Waxbarashada baraysaa inay tahay markaa tii ku habboonayd ayaa dabagal wasaaraddu ku samayn doontaa. Wasaaraddu waxay diyaarin doontaa markaa minimum standard wax la laado yacni halbeega ugu hooseeya ee laga qiyaasayo markaa dugsigan uu yahay dugsi bixin kara xirfadda. Markaa micnaheedu waxa weeye ciddii ka dhacda halbeega waxaa laga qaadayaa markaa ruqsadda inuu wax dhigi karayo ama bixin karayo waa imika sida imika dhacday lama doonayo markaa qof kasta inuu iska furtay iskuul yidhaahdo waxaan barayaa drivingkan dadka barayaa amase gaariga loo kaxayo. Maalintii waa naga shirnay waxyaalaha runtii ka dhacay dalkeena waxaa ka mid ah in meel loo furay markaa in cunto karin lagu barto in marka dambe xagga dambe magaca laga raaciyo markaa aan driving school oo kale heblaayo hebel magaranaysaa cooking school aan driving school baa loo nayaa hebel hebel maxaa ahday waxaa dadana ilaa dukaamadii baa isku dayay inay samaystaan markaa inay dhahaan driving school baa nayaa markaa waxaan u baahnay inaan si waxaa looga hortago in la hagaajiyo markaa standardka iskuulada ku shaqeeyaan markaa tababarkan oo qaybta hagaajintu ka mid yahay. Marka hore wasaaraddu waxay go'aansatay markaa iskuulada jira la tababaro dhammaantood iyadoon la kala saarayn kuwa dalka kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa markaa gobollada jooga dhan. Marka gobol kasta iskuulka iyo macallimiinta joogta waa la tababarayaa waxaa lagu tababarayaa markaa xirfadda sida loo baro dadka gaarigana bartaan doonaya ayaa kale ku tababaraya. Waxaan markaa nasiib wanaag inaan helnay markaa macallin khibrad leh wasiir oo jaamac macallin jaamac oo waddanka Ingiriiska jimka ku nool marka horena ku noolaa waddanka Sweden laakiin mawaadi reer Somaliland ah markasta waddanka yimaadana dadka wax waddanka inay ku darsaan jecla iminkana tababarkan si tabaruc ah ugu deeqay markaa dadkiisa inuu wasaaradda ku taageero oo kala qayb qaato aad iyo aad baan jaamac ugu mahadnaqaynaa. Macallimiinta iskuulada dhigi doonta markuu tababarkan dhammaado qiimeyn bay wasaaraddu ka qaadaysaa marka dib baa loo eegi doonaa tababarkii aad baratay inaad si fiican u fahanteen kale sida ardayda baa u qiimeysaan baa idinka ladii qiimeynayaa macallinka qiimeynta ku baasun baa la siinayaa markaa isagana ruqsad inuu wax ka dhigi karo dugsiyadaas. Marka u dambeysa markaa waxaa iman doonta markaa iskuulada ruqsadda la siiyey iyo macallinka ruqsadda la siiyey qura wax dhigaya dadka markaa iman doona liisamada soo doona iminka wasaaraddu bugaag bay siisaa bugaasu qofku soo akhristaa kadib baa imtixaanka laga qaadaa. Mustaqbalka marka wasaaraddu marka ka tashato shuruudaha waxaa noogu jira in lagu daro in iskuulada tayadu aan ku qanacsanay dadka ka soo baxaa oo qura marka inay imtixaanka liisaka galaan oo liisaka maraan imtixaankiisa dadka kale markaa meelaha waraaqaha ka soo qaadanaya ama iskuul baan ka soo baxnay odhanaya laakiin aan iskuul ahayn iyaga markaa waxaa lagu celin doonaa marka tababarka soo maraan ujeedada guud ee loo socona wax weyn shilka la yareeyo in nafta bini'aadamka la badbaadiyo in dadkeenu dee ilaahay baa qoray maalinta qofka nafta baxayse aanay u dhimanin markaa dayacyo iyo dhibaato kale iyo mushkilad kale laakiin dadkeenu si nabdoon adduunka u maraan aad iyo aad baad mahadsantihiin tababarkuna markaa uu inoo furan yahay.
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.